maanta ka hor waxa shaqala meeshan yeelo dhoomana ma isee iman jirin ee magaalada dadka ka soo wada tagay waxa loo soo wada shaqo tagay dakadii loo soo wada shaqo tagay waxaan ka codsaynaa dawladda koonfur galbeed madaxweyne Cabdi Axmed Maxamed lafta gareen inuu dakada noo casriyeeyo oo noo dhiso